guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay xarun cusub oo lagu soo kordhin doono wasaaradda amuuraha gudaha Soomaaliland iyo sidoo kale gaadiid kala duwan oo loo keeni doono wasaaradaha dalka waxaana munaasabadda ay ku shaacinayeen shirkadaha ku guuleystay goob joog ah gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland iyo mas'uuliyiinta kale ee guddida qandaraasyada qaranka qaar ka mid ah shirkadaha ku soo tartamay mashruucyadan kala duwan waxaana ugu horeyn ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay mashruucyadan gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ilaa Nuux Maxamed Xuseen waxaanu yiri hoolka loo dhisayo wasaaradda arrimaha gudaha waxa short listka galay ama isugu soo haray laba shirkadood Awale Construction Company iyo Baxnaan Construction Company waxa ku guuleystay hoolka wasaaradda arrimaha gudaha loo dhisayo Awale Construction Company gaadiidkii loo doonayay wasaaradda horumarinta maaliyadda waxa ku kala guuleystay gaadhiga Land Cruiserka 1994 ka gadiid nuur moogi gaadhiga haari yarka waxa ku guuleystay god motoris gaadhiga kale Land Cruiserka 1994 ka isagana waxa ku guuleystay Cali Diiriye Jaamac qaar ka mid ah mas'uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa iyaguna munaasabadda ay hadal kala duwan ka jeediyay dhisaayay wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland 7 shirkood baa ku soo tartamay maadaama sanadku dhamaad yahay saacadii barkadii baan u qabanno imka in jidada lagu dhawaaqi doono cid ku guuleysatay iyo cid short listka soo gashay aqoonay inuu uga tagay xanaanay inuu uga tagay inuu wacday man taagnahay anigu dadka horu waa dhaxbaan u nahay halkan qolo ma taalo xisbi ma yaalo qof tacaleysi ma yaalo waxaan doonaynaa wixii halka qof waliba ku soo xareystay inuu la sikiisa ka qaado ugu dambeyntii waxa iyaguna madashani hadal ka jeediyay mas'uuliyiin ka socday shirkadihii ku guuleystay mashruucyadani iyagoo ku aamanay dadaalka ay sameeyeen guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland isla markaana ay ku kala saareen dhammaan shirkadihii tartamay waxaana yiraahdeen intaas oo dhan soo tartamayna waa maalinta koowaad ee ku guuleysta maxay tartanka runtii waxa weey bilaaban baan ahaa waxa weey inta badanna wax yar oo waxan ku dhacay aan macna lahayn waanan kulley waan soo dacwooday waan u imiday qolada guddida qandaraasyada way qanciyeen si fiican aan ugu qanacay waxaan ahayd warqad dhacday oo mar hore la ii diiwaan geliyay oo baan ku soo dareeyay intoon ka tago tii sanadkan ahayd ee diiwaan gelinta kale maanta ku guuleysan qandaraasna waxaan lahay taniyad jabine aniguba ilaa shan qandaraas oo hore soo galay waana maanta waxaan ku soo baxay marka xigta waxaan u mahadnaqayaa guddida qandaraasyada qaranka oo si cadaalada ay ku jirto birkan u furay mar horena loo soo xareey waxaan halkan uga mahadcelinayaa guddida qandaraasyada oo ah guddi dhexdhexaada si fiican oo cadaalada nadaa ku kala saarta waxaa la ilaahay horta marka hore ku asturo ugu ducaynayaa inuu ilaahay ku asturo xilka qaran oo hayaan ummadda iyo sidoo wanaagsan ay u kala saaraan wadaarkiisana oo qolay naga horreysay dhisma si fiican bay ugu qanacayeen qoladii laga helay qoladii heshanay si fiican bay u hambalyay ay u qaateen guddida qandaraasyada oo sida cadaaladda wanaagsan oo kala saartay dhowr goorna u tartan kan ka qayb galay dhowrkii goor si wanaagsan oo kala aanu helay nasiibkaas un baanu helay cid alaala cid aanu soo hoos mariyay cid tirikeen midna ma jirna bidkii aan laga soo daayay raadiyo Hargeysa joornaalada ayun baa soo raacay kuna Waxmadaar Ruux Nasabka Televisionka Caalamiga Star Hargeysa.